xisbiga maxafadka kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyn u sameeyay taageerayaal ka soo digarogtay xisbiga u cidi kuwaasi oo la baxay garabka raadinta guusha qaranka xafladan oo ka dhacday hotel Masoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha ku xigeenka xisbiga kulmiye maxamed kaahin axmed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga taageerayaal iyo dadweyne kale ugu horeyna waxaa goobtaasi hadal ka soo jeediyay qaar ka mid ah xubnaha ka soo baxay xisbiga u cidi oo sheegay in ay isbeddelka waddanka hoggaamin kara u arkeen xisbiga kulmiye waxana ay yiraahdeen markaan si weyn u qoray marxaladda dalka maanta ee ku jirto mar iman goostay waqawte iyo waayarnimadeeda ku biiriyo xisbiga aan isleeyahay waxay kalifay laba wax tagu horeysa waxaan ogolayn xeerka golaha ayaan ogolayn waa inaad meel unaad ku biirtaa taas waa mid ta kalena waa waxyaabahaan dambaysiisan ayaan ku doortay muuse bixiya hogaamintiisa inta badan baanu shiraynay oo roobagaynay oo afkaartooda dhaanu isku geynay waxa xaqiiqa noo noqotay oo isla garafaynay in saddexdaa nee sharaxan uu ka mudayahay muuse bixiya cabdi muuse qodobada nooga muuqda waxaa ka mid a inuu yahay nin hoggaansho noqon karaa mahadrada muwaadina dadaal badana hawlgara horusocod hanaan wacan isku duubni hanan karaa hayb iyo dibsoo cunacab halqiguna u siman yahay hanti dhowre daacada mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye oo soo dhaweeyey taageerayaasha ku soo biiray maanta xisbigaasi oo ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka kulmiye maxamed kaahin axmed iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa haddii dhaliil loo hayo xisbiga kulmiye intii la dhaliilayey ee ama shacabkan iyo xukuumadda iskahor keentay maanta ma joogaan xisbigii kulmiye waa ay ka dareereen waxay joogaan dhinaca kale oo imika ay leeyihiin waxaanu ka dhalinaynaa isbeddel ee magaca xisbiga waxaan si fiican ugu soo dhawaynayaa qalbi furan ku soo dhawaynayaa si xisbinimo ugu soo dhawaynayaa rag iyo hablaha miisaanka leh ee xisbiga kulmiye maanta ku soo biiray aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa waxaanu idinku soo dhawaynaynaa saacaddan inu imika halkan fadhino inaynu xisbiga kulmiyena ka wada mid nahay taladiisana ka wada mid nahay arrinkiisana ka wada mid nahay oo cid idinka mudan iyo cid idin garbinaysa
يعيدك لتوني أين أنا ترين محمد حسين شامع ستار تي في مقالة هرقيساء.